السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح وناكسن صباح وناكسن إلهي با محد بلاران وين اسكاله وحان كلية وان كفر حسنة هاي إنا سوك عاي صباح كاله و إلهي سي فرصد كاله وعصب وان وحكوها غاجيو وحكو برطو وحان كفر حسنة هاي إنان سبحان صبرنايو وحان الشلايا قونين سيدي إنان ير أو شعال قبط مركو قهريسي أما عاني راضا كالكعيل أو كالي أي إيتاحي علمي كورسيكو ربي سيدني علم إلهيو علمي ديرادا نوسي هذي آيات كجرتة طاها سورة طاها مركة فرحتة عن قابو إنا سوك عاي سبحانه نوع عفمات قابا إلهي نلو يبسوك عيي عن دوني إنا صبرتو جعيلك ويني واكا وايو أنكو العلي وايو ستحكور محاي يلي waxaan ogahay inay noloshu ay yartahay oo ay ayaamatahay xitaa hadii aan 100 ama 200 sano jiro marka maxay u kalifaysaa inaan imika ka faa'iideysto fursada joogta intaan telefoon ku carari lahaa ama nin ama naag aan la sheekaysan lahaa aan waxba iga soo kordhayn oo aan tan aan naga dhaxeynin ama kubad ka sheekeyn lahaa ama kubad daawan lahaa ama warka waxa ku jira daawan lahaa deenda ka sheekeysan lahaa waxa ay fiican inaan wax cusub soo barto oo aan idhaahdo wallahi dhirto marka roobku da'o calaanta way balaarataa ii sheegtay ma jirto buugna kama akhriin iskuulna weli uma gelin ee waxay noqotay socodka iyo fiirsashadayda ayay noqotay inaan ogaado calaanta way balaaran tahay marka tusaale waa basiid yar waa basiid laakiin waa cilmi waxa kale waxaan ogahay geedku markasta wuxuu u jiifaa badanka markasta maaha badanka wuxuu u jiifaa xagga waqooyiga oo hadii aad lunto oo aad jiheeyo weydo oo aad asqowdo inaad dhirta eegto badankoodu inay waqooyi xagga waqooyi u jiifsadaan waxaasoo dhan uga socdaa fursada ilaahay ina siiyay waa lama soo koobi karo ilaahay waa caad markaad saa dhirta weegto markaad noloshaasa weegto muruqyadaasa weegto waxaasoo dhan ayaa kuu sheegaya muxuu ahaayey naxariista ilaahay marka qofku soo kaco inuu farxad muujiyo wax ka fiican waa mahadnaq weeya laakiin hadduu yiraahdo laay lacag ma haysto talaagada raashin kuma jirto gabadhi way igu yarxun tahay ninkii ma caawinayo ciyaalkii iskuulkii kama soo bixin waxa weeye waa laga fiican yahay iyada waxaa sidi jirto atra wallahi wanaagga maasha allah ciyaalkii ugu yaraan waa caafimaad qabaan ugu yaraan iskuulka way tegayaan waxba kasoo dadaalilay ugu yaraan oday ugu imanaya waxba yuu na caawinine ugu yaraan gabadhi waa sinteeda kale ku fiican tahay inkastoy dhaga adag tahay xagga wanaagsan laga eego nebi maxamed salallahu calayhi wasalam wuxuu jeclaan jiray dadka niyadda wanaagsan waxa kasta ilaa wallaahi way fiicnaanaysaa ama idinka ilaahay iyo ficilna way u baahan tahay xaqayga ah wuxuuna necbaan jiray dadka xumaantu ka sheekeeya maanta waxaynu ognahay cilmi ahaan in dadka xumaanta ka sheekeeya aanay meel gaarin dadka kalena ay la haraan asxaabta oo fiirso ayaa nafteeda ku leh asxaabtaada shanta qof ay kugu dhowdhow haddaad iska ilaaliso wax dad wanaagsan oo meel higsanaya diin adduunyo waa loo baahan yahay labadaba
hadaad la joogto waxaa laga yaabaa inaad boqolkiiba boqol adiguna aad wanaagsanaato, laakiin haddaad la joogto maqaaxi fariisi warka sheekaysi muxuu ahaayey qof gabigiisiba 3,000 oo yuuro ku buuxsan oon hami kale lahayn, adiguna halkaa ma dhaafaysi. Waa tultaanka, waa dawaarlaha. Dawaarlahaas surwaalkaaga intii ku leegyahay imu kugu talaya, laakiin maskaxda waa cinjir. Haddaad jiido ood sii jiido waxaadayahay gaadaysa. Marka alxamdulilah waan ku faraxsanahay waxa aan leeyahay. Alxamdulilah ilaahay ayaa mahad weyn iska leh inaan subax kala soo kacay, inaan soo baranayo waxaanan shalay aqoonin, ama aan soo xasuusanayo wax aan aqaanay oo aan ilaabay, ama aanan baryaha hoos u eegin. Taas ayaan ku faraxsanahay. Ilaahay mahadiyo.